iyadoo shalay gelinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa waxaa soo dhaweeyey maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb. Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Xiimaan iyo Xeeb oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Cadaado, ayaa sheegay in maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb uu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub. maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb waxa uu soo dhaweynayaa magacaabista xilkan cusub ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh oo uu magacaabay xilkan ra-iisul wasaarenimo mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. runtii cumar waa nin taariikhi ah oo dalka Soomaaliya taariikh wanaagsan ku leh. waxaan u rajaynaynaa inuu maxaa la yiraahdaa guuleysan doono. mudane Cumar Cabdirashiid waxaan ka rajaynaynaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin. waxaan u rajaynaynaa taana inuu ku guuleysto haddii la yiraahdo insha allah. waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda soo dhisi doono inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka iyagoo saldhig uga dhigaya sugidda amniga. waxaa kale oo aan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddan cusub in ay ka shaqeyso barnaamijka higsiga 2016 ka oo Soomaaliya oo dhani maanta indhaha ay ku hayso. waxaan rajaynaynaa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay noqdaan kuwii samata bixiya dalka Soomaaliya maanta. Shalay ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoona madaxweynaha uu ra-iisul wasaare u soo magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la horgeeyay ra-iisul wasaaraha golaha baarlamaanka Maxamed Maxamuud oo aadan TV-ga caalamiga Universal magaalada.